ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka oo guushii ay deegaanka iyo dalka u soo hooyeen kadib ka soo laabtay howlgalkii huluuluhu una sii jeeda aag kale oo xuduud ah oo ku nastay magaalada guday ayaa harmi sharafeed loogu sameeyey gudaha magaaladaasi haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan ganacsatada iyo maamulka gobolka shabeelle kan degmada iyo maamulka magaalada guday oo aan u kala hadhin ayaa soo dhaweyn diiran ku qaabilay xoogga ciidanka gaarka ee deegaanka ee shacabka oo niyadda ku haya guushii lama ilaawaanka ahayd iyo casharkii markaasi loo dhigay al-shabaab intaasi kadib ciidankii liminta lama ilaawaanka ka sugooyey aagga huluulo oo la hadlay warbaahinta qadashrafeedkaasi kadib ayaa yidhi dhiirigelinta shacabka iyagu way nala garab taagan yihiin waxay noo tahay saad iyo sahayaan dhammaanin run ahaanti marka ugu horreysa waxaan mahadcelinayaa shacabka dowlad deegaanka guud ahaan anigoo aan kala reebaynin hiil iyo hooda ay nala garab taagan yihiin geesta kale haddaan macnihi ku socda dhanka kale howlgalkii socday afarta cisho wuxuu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay cid kastoo macnihii deegaanka kusoo xadgudubtana tusaale ayo ay tahay waayo annaga deegaankeennu waa deegaan nabada shacab nabada jecel ka shaqeeya horumarda cid kastoo daandaansi iyo la soo gasha qalalaasana shacabku inay iska soo dhex qabtaan ayaga macnihii mar walba ay ka go'an tahay marka annaguna waanu ku faraxsannahay maadaama annagu shacabka habeenayo maalin u taagannahay sida ay noo garab taagan yihiin ay ka go'naashaha leh marka cid kasta oo macnihii isku soo dayda kan khalaas ka abuurto cashirkii tusaale aan bixinayna toddobaadyadii ugu dambeysay baa tusaale u ah marka waxaan u malaynaya cid kasta inay kusoo degdegi doonin hadda deegaankeena aagirid rool bay ka qaateen kaalin mugla ayay ka qaateen shacabku shacabka aad iyo aan jecelahay waxa weeyaan dhaxanta iyo waxa weeyaan roobka ama qoraxda aan u taagannahay waxaana moraal geliyay shacabkayaga 24 aan seexanin ee biyaha nala garab socda xogta nala garab socda aad iyo aad bay u mahadsanyihin shacabkayga waa shacabka ganaasho leh waa annagoo isku tiirsan oo mida ayaanu cadowgiina meel saaray shacabkii iyo macnihii dowladdii iyo ciidankii hay-addii amniga oo meel wada socda ayaa meel saaray ciddii argixisada ee terrorismka ahayd ee ku soo xadgudubtay deegaanka iyo etoobiyaba kuwaasoo rabay inay ka abuuraan amni darro dhammaan deegaanada etoobiya qabanihii soo galay maxaaday hulul ama malabley waan soo afjarray dhammaantood shalay ma jarasaa wax mataqaanaa hare ma jiro wax baaqi hare ma jiro midkoogii halkii buu waran yahay taasaanu kusii dhiirannahay shacabkanaga iyo deegaankanaga inaan mataqaanaye aanu habeenna maalba soo jeedno oo aanu ku sii socon doonana meel kastoo al-shabaab lagu sheego ama cadow kasta oo soo gala deegaankanaga inaan tallaabo sharci ka qaadayno oo aana dhaqdhaqaaq dambe ayna soo gelinayn deegaanka kolley dadkanaga shacabka iyo deegaanka ku nool aad bay u fiicanyeen aad bay noo dhiira geliyeen waa dad wanaagsan oo hiil iyo hooba nala garab taagan oo meel kastoon joog nala taagan hadday dhaawac noqoto haddii wax walba mataqaana ciidanka qaadaya shacabkoogu aad iyo aad buu fiican yahay meel kastoo joognana way nala taagan yihiin iyagiiba difaaca ku jira annagiiba ku jira al-shabaab aandi baanu kalnaa mataqaanaa hal meel baan ka olannahay shacabkana iyo ciidanba waanu waldhaaqnay waanu mataqaana soo jarnaan soo afjarnaana wax mataqaana deegaanka mataqaana kusii dhex jiri doonaana ma jiro tallaabo qaad adag tii haddaan qaadnay kula mida ayaa wixii soo galan aan kaga qaadayna hadda waxaweyemataqaana wanaagsan baan uga guulaysanay qalabkii iyo mataqaanaa mootooyinka inay lahadaa marka waxa weeye adigu guul baan ka soo raacnay taageeraha iyo dalka iyo dadka u dhimanaynana waan tagsannahay ma waan taageersannahay mar walbana waan u dhimanaynaa dadka iyo bulshadu si aad aad u garab taagnaayeen baan leh anugu marka taageero weyn baan xagga shacabka haysanay baan leh anugu aragtida mataqaanaa bulshada iyo mataqaanaa deegaanku way aad bay u mahadsan yihiin goobta dagaalka ciidanka yimid ee xoog gaarka baan u ahaa al-shabaabti iyo mataqaanaay qorshihii ay wateen iyo nidaamkooda waan ku guulaysanay goobtii ay galeenna 4 degan jaar intaan ka marreen mataqaanaay gacan bira ku qabanay meydiyo nabon baan u kaawaxaan marka bulshada iyo deegaanka oo aad bu umaadsanay bulshada hiil iyo hoob way nala garab taagnayd inaad boqolkiiba boqol ay sii xoojiyaan annagu hoggankan sii xoojino yaan anu mataqaanaay ku dhiirigelinaya bulshada deegaanka soomaalida